waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay xaflad ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka duubabka beesha muduulood qaar ka mid ah xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada waxa garad dhalinyaro iyo haween waxaana xafladan lagu caleemisaarayey nabadoonka cusub ee beesha cabdulla galmaax nabadoon xaaji cadow maxamuud dalable iyadoo markaasi halkaasi ay ka hadleen khudbado kala duwana ka jeedeen qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xaflada waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in nabadoonkan cusub uu yahay hogaamiye kasoo bixi kara xilka loo magacaabay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xildhibaano iyo haween sheegay nabadoonka ay ku taageerayaan xilkan loo caleemsaaray waxaan soo dhaweynaa cadow maxamuud dalable ayaan soo dhaweynaa wadaadna waa yahay oo cilmigana waa yaqaanaa cabdullana adna cilmi la casray dowladana haddaana nin cilmi lahay keeneen cabdulla dabee cadooda waaye nabadoon hadday duubaan waxay soo duubaan nin oo diinta wax ka yaqaanay soo duubaan waana ku mahadsantihiin waxaan soo dhaweyhayaa mar labaad iyo mar saddexaad maxamuud cabdulla soo dhaweey waxaan u mahad celinayaa gogasha lagu soo dhaweynayo laguna caleemsaarayo nabadoonka cabdulla galmaax taasaan aada u soo dhaweynayaa waana u ducaynaynaa nabadoonka u hadlayna nabadoon ubtaladaadu mid manafacaad dhasho oo lagu waaro oo lagu caafimaado allah ka dhigaan marka hore leeyahay nabadoon cadow maxamuud cumar nabadoonka beesha cabdulla galmaax aada baan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaayo magaca dowlad goboleedka hirshabeelle nabadoon cadow mid baan dhahaa beesha cabdulla galmaaxanba hal baan dhahaa nabadoonka waxaan leehaa nabadoon beeshu horay kusoo marisay waxayna hore kuu soo marisay inaad tahaa nabadoon nin waxgal ah waxgarad ah wax fahmaayo beeshana waxay kusoo hormarsatay inaad horumar gaarsiiso marka beesha waxaan leehaa nabadoonka si dhab ah haloola shaqeeyo waxaan u malaynayaa dadaalkeennii iyo isturxan bixinteennii wax badan aan samaynay inaan shiiq caalima keensanay oon u keennay inuu la shaqayn karo ama la sanqaadi karo mawjada weyn ee anigu midulood ma dhihi kara waa qaran waa qarankii soomaaliyeed midulood waa gogashii marka annaga hadda waxaa noo diyaar ah haddaynu nahay midulood hal mid in lays garabsado walaalka garabkaaga laga daya guntahaaga lagama dayo in lays walaashada nabaddana lagu dadaalo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay malaaqa beesha galmaax malaaq cali malaaq maxamed oo sheegay in markaasi nabadoonka cusub uu u rajaynayo xilka maanta loo caleemo saaray inuu kasoo baxo waxaana uu kula dardaarmay in cadaalad uu u sameeyo dadka caleemo saartay waa maalintii oo nabadoonka ummadda soomaaliyeed halkan ku sugan u istaageen inay kasoo qayb galaan caleemasaarkiisa waa mahadsantihiin dhammaantiin aada iyo aada anigu mahad celinaynaa waxaan leenaa marka gudaha usii galo nabadoonka waxaan kula dadaarmaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda waafajiyo inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala kii dalkiisa dadkiisa anfac allah ka dhigo waxaan leenaa waa nabadoon miisaan iyo mukula ummadda soomaaliyeed waa nabadoon ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo cizi uu siiye ummadda soomaaliyeedna uu ka maqdo duubabkeeda iyo dhaqankeeda uu ka maqdo waxaan ku leenahay ummadda soomaaliyeed garabkaada istaagaysaa wayna kula shaqaynaysaa annagana waxaan diyaar u nahnay inaan kula shaqayno ugu dambeen waxaa halkaasi ka hadlay oo markaasi xafladda soo xiray xaaji cadow maxamuud dalable oo ah nabadoonka cusub ee maanta la caleemo saaray waxaanuu sheegay in markaasi uu isku dayayo isla markaana ay ka go-an tahay in cadaalad uu u sameeyo beesha maanta caleemo saaratay waxaana uu waxgaradka beesha kula dardaarmay isla markaana uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan diinka qofka diin xambaarsan qofka sharaf badan ma jirto awalan culamaa u diinka ayaan salaamayaa waxaan ku xajinayaa xildhibaanada sharafta leh ee heer qaran iyo kuwa heer dowlad goboleed khaas ahaan xildhibaanada hirshabeelle waxaan ka mid ahay aabbayaalkoodii dadkii cagaha dhulka u dhigay hirshabeellaan ka mid ahay marka ayka si gaaran ugu hambalyaynayaa anigu 12 sano hirshabeellaan ka shaqeeyahay anuu beeshan ku matalaya
هذا وحان نصيبه يا شئنا مرة هل كان ليسو قد بيه مركب وحان سلام يا دمان دوب كدقن ك نبضون نذا كلا دوان ومرع كسته ما سب كسته وحال كان كسلام يا دلني يرضى سياسي أنت أقول يا هنذا فرحي مراد درسن تي في مقتشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكين بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوبتا داد كان أكاون كاكولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا جانع سيادة كالدوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وح براشادة عافماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا لعقا أياد او ديري كرتا قفكالي لغوغو ناسو ديري كرا سيفضوط أكاون كاغا iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet